Master Jede Vance oo hadda ah madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka ayaa loo badinayaa inuu noqon karo dookha koowaad ee xisbiga Jamhuuriga u tartami doona xilka madaxweynaha Mareykanka marka la gaaro doorashada la filayo inay ka dhacdo dalka 2028. Haddaba Jede Vance oo ah shakhsi muddo kooban ku jiray siyaasadda marka uu ka soo galay asagoo ku guuleystay kursiga xildhibaannimada golaha senatarka gobolka Ohio. Master Vance wuxuu bartay cilmiga sharciga wuxuu ka soo shaqeeyay intuuna siyaasadda ku leexan ganacsiga maalgelinta teknoolojiyadda. Jede Vance siyaasadiisa sida degdeg ah ku socota dhabaha guusha markaad odorosto waa mid leh ama lahayd bartilmaameed. Wuxuu muujiyay taageero badan oo uu Trump la garab istaagay asagoo dhisay xidhiidh shakhsi ah oo fiican inuu la yeesho oday Trump. Taargetkan waxaa laga dhex akhrin karaa inuu fahmay xisbiga Jamhuuriga inuu hadda ku dhisan yahay magaca Trump. Master Vance wuxuu iska dhisay xagga xidhiidhka dhalinyarada, weliba kuwa jiilka Z ee ka biyadiidsan siyaasadda duugga ah ee in badan soo hortaagnayd. Jede Vance waa nin xidhiidh wanaagsan la samaystay bulshada Mareykanka qaybaheeda kala duwan, sida siyaasiyiinta, maalqabeennada, dhalinyarta. Master Vance wuxuu saaxiib dhow la leeyahay ninka hantida ku wadhwadhay ee Elon Musk, weliba asagoo door odaytinimo heshiis ah ka dhex keenay khilaafkii Trump iyo Elon Musk soo kala dhex galay. Master Vance weliba waxaa kaloo la sheegaa inuu ahaa shakhsigii ku qanciyay Elon Musk inuu ka tanaasulo fikirkii ahaa inuu xisbi saddexaad samaysanayo. Isla Elon Musk waxa uu sheegay inuu taageeri doono Jede Vance haddii uu u tartamo kursiga madaxweynaha Mareykanka doorashada soo socota. Jede Vance oo ku socda xawaare siyaasadeed oo cajiib ah kaasoo leh hadaf iyo bartilmaameed ah inuu muddo kooban noqdo qof isku mara labada kursi ee ugu sarreeya Mareykanka, madaxweyne ku-xigeenka uu hadda yahay iyo inuu noqdo musharaxa madaxweynaha soo socda. Master Vance wuxuu xisbigiisa dhexdiisa uu xawaare ku dhaafay rag waaweyn oo kaga soo horreeyay xisbiga iyo siyaasadda. Vance waxa uu jeediyaa khudbado khuseeya shacabka gaar ahaan dhalinyarta. Waa nin fahmay siyaasadda cusub ee adduunku wajahayo iyo dabaylaha casriga ah ee doorka dhalinyarta dalkaas. Haddaba aan ku xasuusiyay page-kan follow, share iyo like-ta nagu dhiirigeli si aan u gaadhno saaxiibo wanaagsan oo adoo kale ah.